بسم الله الرحمن الرحيم كلان توا عانو ونكسن داو دي ساحب هالكن وانو حركة وراركة واحد كوسو دباتا واحد كوسو سيقضا واربيحن وريد كان اديا لو رالو كان نقضو واحيا باعد دابد دون تان انا نديسو قد بين دون نواحا كامن نقن دونا معاكا صبحي وذا هذا اللذا ديني يديانو اكاد عاي بوساس عنديسو قد بين دون نواحا هذا اللذا سو اللي اسكمر اللا ايهاي لغو كالا تاقاي مسور قلبا ان مركلة ديني يديانا اكود دقالمان بوساس اللي دورشادو ay markaasi tahay mid gabaabsi ah waqti dheer aan lagu daray xogo iyo warbixin ayaan idin kaga soo gudbin doonaa waan idin kugu bidhaamin doonaa awoodahaasi isdiidan ay ka taagan boosaas ayaa kala daawad doontaan waxa ka mid noqon doona maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Cali Gudlaabo oo shaaciyay jadwalka doorashada 11 kursi kuraastaasi la shaaciyay hadaba yaa ku fadhiya waxaan bidhaamin doonaa xogii ugu dambeeyay arrimaha ku gadaaman iyo sirgaal hub gaadiid iyo ciidan kala goostay ahlu sunna oo ku biiray dhanka qorqor waxaan idin soo gudbin doonaa xiisadda ahlu sunna iyo sidoo kale qorqor halkay taagan tahay iyo markaasi warar xasaasi ah oo ka soo baxay arrimahaasi qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii aad ku cusub tahay fadlan waxaad si toos ah u daawanaysaa daawade nuxurka wararka kuu soo biiro ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran la greysher grey araadada waxay kula tahay in ka dhiibo aynu ku bilowno waxaa ka soo baxay wada hadallada dili iyo diyaano war laga helayo gobolka Bari ayaa sheegaya in natiijo aan ku soo idlaatay wadahadalo u dhaxeeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo gaasimiyaha hay'adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaaro kuwaasi oo kulan wiji ka wiji ah ama foolka foola isugu markaasii hor fadhiistay wadahadaladan oo shalay soo bilowday soona socday ilaa xalayt ayaa waxa markaasii garwadeenka ahaa ismada Puntland oo ku guuleystay inay kulan siiyaan oo iska hor keenaan labada dhinac oo horey ugu dagaalamay magaalada Boosaas si markaasi cabashada midkood midka kale u hordhigo ismada sida ay noo xaqiijinayaan ilo wareedyo aad ugu dhowdhow kulanka ayaa markaasi Dani markaasi kulankaasi ayaa Dani markaasi dalbaday in marka hore uu Diyaano aqbalo go'aankii maamulka iyo xilka qaadistii lagu sameeyay kadibna laga wada hadlo khilaafka taagan iyo tabashada jidda dhankiisa agaasimaha xilka laga qaaday ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaaro ayaa ku gacanseeray dalabka hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaana uu soo jeediyay in marka hore la dhaqan geliyo qodobadii ay soo saareen ismada maamulkaasi Puntland horey ismada ayaa ku taliyay in Maxamuud Cismaan Diyaaro loo daayo agaasimaha BSF kadibna la heshiisiyo isaga iyo madaxweynaha taasi oo uu ka biyadiiday Dani sidoo kale wararka ayaa intaas ku sii daraya in haatan lagu balamay in wadahadalada ay sii socdaan isla markaana la isku soo noqdo mar kale si loo sii wado dadaalada soconaya ee jiitamaya si kastaba labada dhinac ayaan wax wadahadal iyo tanaasul ah sameen tan iyo markii uu madaxweynaha Puntland Saciid Dani xilka qaaday taliyihii ciidamada BSF General Maxamuud Cismaan Diyaaro waxaan la xasuustaa in markaasi Boosaas kulsi horeysa ay ku dhexmaray labadan xubnood dagaal saddex ay shaqaatay oo markaasi waxba aan la soo reeban Hirshabeellana waxa ay shaacaysaa jadwalka doorashada 11 kursi adabya ku fadhiya kuraastaasi gudida seat ee Hirshabeelle ayaa shaaciyay jadwalka doorashada 11 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Baladweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle kuraastan oo qaarkood ku tartami doonaan siyaasiyiin saameyn leh ayaa waxay kala yihiin hob ever ever afar hob ever toban hob ever koob iyo toban hob ever sagaal iyo toban hob ever soddon hob ever soddon iyo sagaal hob ever konton iyo sideed hob ever konton iyo sagaal hob ever lixdan iyo saddex hob ever lixdan iyo lix iyo hob boqol soddon iyo shan si kastoo xaaladda noqotaba waxaa markaasi taagan oo iyana kuraastaasi ay yihiinba markaasi warqadaasi guddida ka soo baxday lagu sheegay in doorashada 11 kursi la qaban doono 8 iyo 9 bishan aynu ku jirno ee March ee sanadkan 2022 yaa ku fadhiya hadaba kuraasta hob ever ever afar waxa ku fadhiya Maxamed Xasan Ibrahim Qone hob ever toban waxa ku fadhiya Cabdirsaaq Maxamed Axmed Jindi hob ever 11 waxaa ku fadhiya Cabdirsaaq Umar Maxamed oo ah wasiirkii hore ee amniga hob ever 19 waxaa ku fadhisa Farxiya Muumin Cali hob ever 30
waxaa ku fadhiya daahir amiin jeesow hoob eber 39 waxaa ku fadhiisa titoreesa maryan axmed haaruun hoob eber 38 waxaa ku fadhiya nuur iidow bayle hoob eber 39 waxaa ku fadhida samiiro xasan cabdulle hoob eber 63 waxaa ku fadhiya cabdilaahi goodax barre oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada soomaaliya hoob eber 66 waxaa ku fadhiya cumar cismaan waasuge hoob 135 waxaa ku fadhiisa aamina maxamed cabdi jeesow waxaa si weyn laysu weydiinayaa kursigiisu sida uu markaasi xaal noqon doono iyo haddii markaasi ay noqon doonto inuu soo baxo in kale iyadoo su-aasha ugu weyn laysweydiinaya tahay maadaama jeesow uu markaasi yahay mid isagu aada u riixaya ama uu aada u taageersanaa madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo haddaba warqaddan oo markaasi la soo saaray ayaa lagu sheegay in 3-4 markaasi bishan aynu ku jirno ay noqon doonto diiwaangelinta tababarka iyo shaacinta guddiyada markaasi xulista ergada sidoo kale 5-6 2020 waxay noqon doonaan soo gudbinta markaasi ergada hubinta iyo diiwaangelinta iyo tababararka socda waa ergada 7-7 waxay noqon doontaa qabashada araajiyada diiwaangelinta iyo hubinta dhammaystirka shuruudaha musharaxnimo 8-9 waxay noqon doontaa qabashada doorashada waxaana warqaddan ku saxiixnaa axmed xasan diini oo ah guddoomiyaha guddida markaasi hirshabeelle dhankiisa ka socda waa hagaag nuxurka ayaa daabanaysaan qaybihii dambena waa ku jirnaa saaxiibyaal oo waanu isla soo gaadhnay sargaal hub gaadiid iyo ciidan kala goostay ahluzuna ayaa gaaray magaalada dhuusmareed sargaal firfircoon oo ka tirsanaa ciidanka ahluzuna ee ku sugnaa deegaanka bohol ee gobolka galgaduud ayaa maanta iska soo dhiibay magaalada dhuusmareed isagoo markaasi ka goostay kooxda amaba ururkaasi ahluzuna sargaalkaasi oo lagu sheegay magaciisa sayid cali cabdi xaashi ayaa hub ciidan iyo hal gaari oo nooca raaxada ah kala soo goostay ahluzuna wuxuu isku dhiibay ciidanka booliiska soomaaliya ee dhuusmareeb ka howlgala sidoo kale waxaana loo xaqiijinayaa in horey uga tirsanaa booliiska soomaaliya sayid cali ayaa ka mid ahaa saraakiishii wax ka as-aastay ciidanka ahluzuna ee ku sugan deegaanka bohol kuwaas oo galmudug iyo ciidamo ka goostay dowladda dhexe dagaal qaraar kula galay degmada gurceel ninkan oo ku jira saraakiisha darajada hoose ayaa la sheegay in saacadaha soo socda lala kulansiin doono madaxda sare ee galmudug si loogu dhiirigeliyo go-aanka uu qaatay xubnaha kale ee booliiska horey uga baxay ahluzuna aadana iyana markaasi loogu dhiirigeliyo inay dib u soo laabtaan horey kooxda ahluzuna waxaa uga goostay saraakiil iyo ciidan dhiirigelin ka helay madaxda galmudug gaar ahaan madaxweyne qorqoor oo dhab uu ka yahay dadaalka uu kula jiro ama dagaalka uu kula jiro ururkaasi ahluzuna waljamaaca oo markaasi dhinacyo badan uu markaasi ka beegsanayo kooxda ahluzuna waljamaaca ayaa abaabul ciidan aan kala joogsi lahayn ka wada deegaanada dhaca waqooyi galbeed magaalada dhuusmareeb oo caasimad u ah galmudug ilaa iyo haddana ma jidho cid si dhab ah markaasi u og qorshaha amaba hadafka rasmiga ah ee kooxdaasi si kasta oy xaaladda noqotaba waxaa sii jiitamaya oo markaasi iyana xaalado ay ka taagan yihiin dhacdooyinkaasi ahluzuna iyo qoorqoor ayaa tiro dhowr jareh jilbaha isu aastay waxaana markaasi qoorqoor garab xooggan uu ka helay dowladda federaalka ee soomaaliya oo halkaasi tiro dhowr jareh gaarsiisay ciidanka haramcad ee booliiska gaarka ah markii dambena waxay sidoo kale u direen dagaal qaraar oo ka dhacay dhuusmareeb ciidanka gorgor oo ah militariga qaybtiisa kumaandooska amaba gaarka ah waxaana ahluzuna ee markaasi xamili kari waayeen labada marba awoodaha kaga imaanaya markaasi dhanka iyo dowladda oo diyaarada ku daabushay ciidan turkigu lagu tababaray hub markaasi sita dhaawac aan lahayn oo markaasi xabadiisu ama usuntiisu adag tahay sida la sheego iyo tababar aada u sareeya waxaana ay markaasi ahluzuna ku qabtayba markaasi dhowrkii jeer ee jilbaha soo asteen qoorqoor inay isaga baxaan deegaanadaasi halkan waa nuxurka nabaaddiino saaxiibayaal.